ardayda wax ka barata jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxay deeq lacageed oo dhan 3,350 ku wareejiyeen guddida abaaraha maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso. Ardayda jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa maanta deeq ka kooban raashin noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale lacag caddaan ah oo cadadkeeda ay gaarayso $3,355 waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, gaar ahaan guddiga culimada. munaasabada deeqdan lagu wareejinayo ayaa waxay ka dhacday ilinka hore ee jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Haddaba ugu horreyntii waxaa goobta ka helay guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Aadan Shaqdoon oo faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay. Maanta oo bisha January ay tahay 2020, waxaa sharaf u ah jaamacadda Bariga Afrika inay ku wareejiso guddiga gurmadka abaaraha culimada raashin deeq ay ugu talagaleen walaalahood, taasoo ka mid ah barnaamijka ee jaamacaddu bilowday oo ah falaqta xamal caqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamu fii yowmi dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maadaama xaalad adag lagu jiro, waxaa waajib ah qof kasta oo muxuu ahaa muslima oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato gurmadka abaaraha. Taasi oo ka jawaabaya ayaa ardayda jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso ay ku tabaruc raashinkan iyo qalabkan iyo raashin dharkan oo isugu jira bariis, sokor, bur, baasto, saliid, timir, fasooliyad, maacuun, dhar, intaas isugu jira oo ardayda soo ururisay oo ay xaafadahooda ka keeneen iyo dukaan bakhaarada ka soo qaadeen ee ka soo iibiyeen. Waxaa kaloo intaa weheliya lacag caddaan ah oo yana dhan $3,355 oo ay ugu tabaruceen iyo lacag kaleto af Soomaaliya oo $4,500. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay oo ka mahad celiyay deeqdana lagu wareejiyay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland Sheekh Fa'aad Xaaji Maxamuuda, waxaana uu ardayda uga mahad celiyay deeqdan ay ugu talagaleen dadka ku tabaaloobay abaarta oo ayna ku wareejiyeen. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan jaamacadda Bariga Afrika oo ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenada ay ku xigaan macalimiinta. Waxaan si mugle ugu mahad celinayaa ardayda isu xilqaantay inay hawshan qabtaan oo soo ururiyaan raashinkan noocyada kala duwan ah ee bariis iyo sonkor, bur, saliid, fasooliyad, timir, maacuun, dhar isugu jira. Runtii waa shaqo aad iyo aad mugle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaarta inuu ina ka qaado. Wuxuu yiri ninkii hawl kama daalo weli waa hogadii, hadday inta Ilaahay roob ina siinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta ina ka qaado iyo shaqadan waa inoo taalaa. Waxaa intaa weheliya lacagta hadda idiin muuqata oo doolarka hadda halka ka muuqata waa $3,355 iyo lacagtan shilin Soomaaliga ah oo ah 400,000 oo shilin Soomaali ah. Runtii waa lacag aad u fara badan xaqiiqada marka la sheego. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad guud ahaan jaamacadda Bariga Afrika madaxdeeda, macalimiinteeda, ardaydeeda, oday waalidiinta ardaydan ka dambaysa oo dhashay. Waxaan leenahay insha allahu tacaala weli waa in dadkii lala daba joogaa gurmadka waxa weeye hadday tahay meelaha roobka yari ka daa loo isugu tagay, haddii ay tahay meelaha weli laga guuray oo aan roobku ka di-in, annagu runtii hawshii weli waa wadnaa, ha ugu badnaato biyo dhaanka. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso. Kulankan oo dhex maray maanta guddiga Sarifleyda iyo dowladda Puntland laguna qabtay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu go'aamiyay qiimaha sarifka doolarka kadib markii maalmihii u dambeeyay heerkii ugu sarreeyay uu gaaray abid. Guddoomiyaha gobolka Bari, wasiirka maaliyadda Puntland, wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo xubno kale ayaa kulankaasi ka soo qayb galay. Duqa degmada Boosaaso injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar ayaa kulanka waxa uu ka sheegay sababaha kor u kaca doolarka in ay ka mid tahay lacagaha been abuurka ah ee lasoo geliyay Puntland, isagoona xusay duqa in lagu qabtay lacagahaasi qaarkood si qarsoodi ahna loo soo geliyay kontaroolka magaalada Boosaaso. Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi
labiyolabaatanka bisha koowaad labada kun iyo todobiyo tobanka shirkeeni shalay ee ka dhacay xarunta gobolka Bari oo looga hadlaayey sarifka oo ayaantan kor u kacay oo ay ka wada hadlayeen ganacsatada sariflayaasha iyo dowladda Puntland sidii bartiisii loogu celin lahaa iyadoo ay jiraan lacaga faalisa ah oo dalka ka soo galay magaalooyin kale lana qabtay gacantana lagu hayo lana soo bandhigi doono insha Allahu Ta'ala dhawaana la gubi doono saldhiga dhexana maxay tahay ku xiraysan waxa shalay isla garanay sariflayaasha ganacsatada iyo dawladdu in dollarka gacanta hore lagu qabto 24,000 iyo 500 gacanta dambena 25,000 cidii intaa ka baxsan ku shaqeysa dabcan iyada garanaysa maxay tahay meesha uu shaqeynayso cidii u sii shaqeyn lahayd shatiga lagu shaqeeyo laysanka lagu shaqeeyo inta wax iskale dawladda go'aanka dawladda bay ku shaqeynayaan waxaa la farayaa cid walba oo sarifle ah oo ka hawlgasha gobolka Bari degmada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland inay u hoggaansamaan maxay tahay qodobada shalay laga gaaray ganacsatada oo guddigeeda iyo dawladdu isla gaareen gudoomiyaha sarifleyda dollarka Aadan Dollar iyo xubno kale oo sarifka ka tirsan ayaa waxay dhankooda ay sheegeen in la isku afgartay qiimaha sarifka dollarka 100 dollar gacanta hore in laga dhigo 2,400,000 oo shilinka Soomaaliga halka gacanta dambena la isku afgartay in laga dhigo sarifka dollarka 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga anagu lacagtan leenlay wata taa waa dollar ilaa saa u kala sarreeyaan baa rabnaa inay teenan kor marto tanna iyo hoos marto inay teeno kor marto middaan hoos marto tanaan lagu dowladnahay dowladnima tanaan ku nahay soomaali baan nahay maraykan ma ahayn taasaan ku isticmaalaynaa taasaan wax ku wada gadanaynaa hadda ninkii amarkaa diidaa waxaan u malaynaa dowladda ugu taal iyo shacabka dhanka kale guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado iyo wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland mudane Maxamed Jibriil Cataye ayaa waxay sheegeen dhankooda in qiimahan sarifka cidii kor uga dhigta sidii la isku afgartay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono waa xaq nagu ah inaanu karaamayno inaanu ilaalino lacagta dawladdu leedahay ee ummadda Soomaaliyeed leedahay oo shilin Soomaaliga ah waxaan rumnaa sida aadanba sheegay in shilinku ka sarreeyo wax walba maanta waxaa go'aan lagu gaaray shalay dokumentiga aadan hayo sida ku cad in maanta shalay wixii maanta wixii ka bilowda saakay dollarku noqdo 2,400 gacanta hore 2,500 uu noqdo gacanta dambe cidii bedesha cidii muxuu ahayday wax ku darta waxa weeye mas-uuliyadda iyada qaadaysa waxaan aad ugu faraxsanahay shirki shalay halka ka dhacay oo gobolka iyo degmaduba ay qayb weyn ka qaateen waxaa kaloo aad ii farxad gelisay sarifleydi meesha timi oo runtii dhaqan wanaag iyo wada shaqayn iyo wadanimo muujiyey haddaan wasaarad nahay wasiirka inta badan oran doona laakiin annagana abaalgudkaygu wuxuu noqonayaa inaanu idinla shaqayno ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa kula dardaarmay ganacsatada fulinta heshiiskaasi waxaan ku soo gabagabaynayaa maalin walba noqon mayso go'aan baa la gaaray sarif baa la bedelay ama laysla qaatay haddana wax kala dhacay tani waxay ahaan doontaa tii u dambeysay ama waa nala ka adkaanayaa ama waa adkaanaynaa ama waa nala ka adkaanayaa ama waa adkaanaynaa ma ismaqlaynaa sidaa ayay ahaanaysaa intii loo sheegayay horta inta halka fadhida maaha waxaan u sheeganaa inta naga maqan maxaa yeelay waa intii soo saartay way inta halka fadhida aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin xasan heykal kalsan tv boosaaso